wada hadal dheer kadib waxaa xal laga gaaray gacan ka hadalkii shalay magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Cabdullaahi Sheekh Doon kaasoo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dhacdadii dhacdayna waxaan rajaynayaa in aysan soo noqon oo markii horeba ahayd wax iska kooban, wariyaasha guud ahaan tacdiid loo geysto. Runtii waxaan leeyahay ha laga joojiyo oo wariyaha doorkiisa iyo shaqadiisa lagu ixtiraamo. Qof waliba waxaad gudub ku samaynaysana waxaan leeyahay ka joogso. Dabcan sharciga jiro, nidaama jiro, ururadan waxaan kula talin lahaa cid walba wariye ku xadgudubto in maxkamad ay la fulo. Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, gudoomiyaha ururka FESOJ, ayaa sheegay in dhacdadu ahayd mid aan ku talagal ahayn, imikana xalkeeda la gaaray. Shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii shalayto ay aan ka warramaynay, ay warbaahintu ay ka sheekeynaysay wariye Cabdullaahi Sheekh Doon iyo taliska degmada Xamar Jajab, taliya Saynab, taliya Raxma Salaad. Runtii arintaas markaa baaritaan ku sameynay, waxaan ogaanay in arin aan si ku talagala u dhacda inaysan ahayn. Runtii annaga iyo booliiskuna haddaan nahay bahda warbaahinta waxaan leenahay wada shaqayn. Runtii arintaas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ay daawanayso inaan u sheego in arintaas si maslaxa oo diiniyana u galnay, arintaasna aan ka heshiinay. Runtii annaga iyo haddaan nahay bahda warbaahinta iyo booliisku waxaan u shaqaynaa bulshada. Bulshaduna runtii dad maadaama adeegayaashiisa aan nahay, runtii baahi badan baa isku qabnaa. Sharmaarke Xuseen Maxamed oo ku hadlayay magaca maamulka guud ee warbaahinta SBC ayaa sheegay in arrintan xalkeedana la gaaray, sidoo kalena la isku afgartay inaysan soo laaban. Waxaan rabaa inaan si waadaxan u sheego anoo ku hadlay magaca maamulka iyo mulkiilaha warbaahinta caalamiga SBC inaan khilaafkii shalay dhacay muxuu ahaayey aad inta badan aad ka aragteen kuliya baraha bulshada ama telefishinkaba dhacay qaabkuu doona ha u dhaco. Arintaasi kuli xalkeedii saakan gaarnay, xalkaasina waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulamo aan kala duwan oo aan yeelanay oo aan la yeelan weliba hay-adaha ammaanka dowladda qaybtood weliba gobolka qaabilsan, nacyada khilaafka shalaytoole dhacay waxa weeyaan siyaabo kala duwanaa looga hadlay, loo falanqeeyey, waxaana go'aan lagu wada gaaray in cilada noocaas oo kale aysan dib u soo laabanin. Sidaa oo ay tahay dhinacyada labada dhinac oo aan isleenahay kuli wax waa ka jireen dhageysiyaa la sameeyey, haddii dhageysi la sameeyeyna guud ahaan waxa ay ku soo aroortay arunta arintaas ay ku soo biishubatay in arintaasi waxa waaye la xaliyo. Sida aad muuqaalka arkaysaanba hay-adaha amniga qaybtood waa inala fadhiyaan, anaga iyo magaranaysaa maamulka ahaa waa joognaa, ururada warbaahinta qaybtooda waxa waa inala joogo, gudoomiyihii degmada Xamar Jajab waa inala joogo laftirkiisi. Sida oo ay tahay hawshii maanta meeshaasi ku soo idlaatay, waxaan rabaa inaan marka inta ugu mahadceliyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan shalay dhacay, xalintiisa iyo ka hadalkiisa waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo taliye Raxmo Salaad Maxamed Raxmo Sandheer oo magaranaysaay saakay madashan hadda aan fadhino nagu casuuntay, Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon oo isaguna ahaa ninkii magaranaysa shalay shaqadan u dirnayo, waxa soo duwa hawshaasi guud ahaan waxa weeyaan waa laga heshiiyey. Cabdullaahi Maxamed Umar Daac, Telefishinka SBC, Muqdisho.